waxaynu joognahay gabagabadii munaasabadeenna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhallinyarada waxaan ka codsanayaa inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Waxaan makarafoonka ku soo dhoweynayaa shakhsiyaadkii ugu dambeeyey ee munaasabadda soo gabagabayn lahaa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. مدحت هلك انشوكتا وزير هذا ايو مدحت احزابته حل دبان هذا ايو مدحت قميتك دمان مدن كبل شد هلك يسقويمي وان سلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام قيمه بدن كدم aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa u bogaadinayaa buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii hore Soomaaliland, guddoomiyihii shanaad ee SNM. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa inaan ka qoray iyo inta ku darsatay aarada iyo waxa weeye contribution-ka ku darsatay iyo taariikhda ay hayeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Qiimo weyn bay leedahay in dadkeenna qiimo lahaa la xuso, wax laga qoro, waxay mudan yihiin la soo bandhigo. Dabcan si taariikhda wax looga bartana hadday qaladaad galeen waa la qorayaayo wixii qalinku been ma sheego. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay iyo inta qortayba, aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad, inta halkan joogta ee bulshada ee mudanka ee soo shariftay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qiimo weyn bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo. Waxaanan u arkaa qoraalku inuu yahay ilbaxnimo iyo horumar. Aad iyo aadna waan u bogaadinayaa in cid kastoo ka qayb qaadata. waxaan uga gudbayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali anigu waqti kooban oo intii bannaanka la joogaya iyo markii burca la soo galay baan arkay, laakiin se nolol lamaan soo qaadan. Ragga ay nolosha soo wada qaadi min bilow ilaa nahaaya taariikhdiisii sheegtay qof ugu qiimo badan ah ayaan u daynayaa. Laakiinse waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo afsanahay raggii iga horreeyey ee tilmaamayay in uu yahay Cabdiraxmaan, inaanu ahayn father of the nation. Waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay inaan si aan cashwaay ahayn oo dadka la isugu qaldin oo taariikhda la isugu garaacin dadkeennii mudanka ahaa ee tegey madaxdeenni iyo madaxweynayaasheennii dhammaantood qiimeyn bay inaga mudan yihiin. Dhammaantood waxay inaga aynu sheegno. Waxaan aaminsanahay runtii in hadday tahay halgankii dhowaa iyo hadday tahay kii hore gobonimada ee gumaystaha lagu kiciyeyba dad aad u tiro badani ay ka qayb qaateen, laakiinse macnuhu ma aha intii ka wada qayb qaadatay in dhammaantood la xusay. Maaha, way wacan tahay in la xuso oo madxafyada la dhigo, laakiinse cid walba hoggaankeedaa la xusaa, siday ugu kala horreysay baa la xusaa. Waxaan isleeyahay runtii marka laga hadlayo taariikhdeennii hore ee Soomaaliland xilligii isticmaalku uu ka kacayay, halgan adag baa loo soo galay aad iyo aad u dheer. Halganka mid xabadeed iyo mid qalin iyo mid waxa weeye dadaal iyo mid mudaharaad iyo nooc walba uu lahaa in uu gumaysto dalkeenna ka kaco. Dad badan baa ku suntan, haddana waxaan anigu qirsanahay iyadoo ay jiraan qaar uga dhib badnaa iyo qaar u dhintayba, waxaan qirsanahay inuu hoggaankeedii ahaa
أو نقولي father of liberation إنه نقولي محمد حويني لبعاد دلكن محمد حاج إبراهيم عقال دام وها هو جامني إحلى جاه جامني وها ويترين إذ عدوا قد ضال بدنيد يعد نوع أول بلغة يا بيني هل جنك غيب قاتين لكن celebration كي حلي جاي إنه دون إنه قبلني بدون كاهين هو جان كي وح النقضي ما بده حويني عقال بون نقضي نسيب دره ما ينان هننقوشي واتيشن عشود دبديد أي إنه حمر كتور يا حمر جيني مركي لونتي قوشة سو هل جن دربا لوج علي هل جن آدو ديرو دي كوداتي سراكيل بدن با وبحضي ودقالنتي ووحي تاريخ ده وقسو غنيهين لحلة يا محمد كاهين ووزير كداخل غوي هرفا ديا وها سراكيش يوغو هريسي ما ها سراكيش كليا دقالنتي لكيسة وها سراكيش بحضي فولاد كودي يوغو هري عدوال بنواينا لغد دفرين وحيد markay ino la soo noqonay Soomaaliland Abdirahmaan wuxuu ku suntana Abdirahmaan Ahmed Cali Allahu naxristo wuxuu ku suntana number 1 inuu ahaa gudoomiyihii SNM ee ku guuleystay inuu dalku xoroobo nasiibku u siiyay ee ku guuleystay inuu dalka Soomaaliland xornimadiisa dib u helo marka labaad Soomaaliland inaynu ku dhawaaqno goono istaageeda oo qarankan maanta jira ee Soomaaliland lagu dhawaaqo oo yaani ay goosato Soomaaliland oo halgankan aynu ilaa hadda wadnaa u jiro Abdirahmaan baa saldhig u ahaa Abdirahmaan baa inuu hoggaaminayay father of the nation isaga sidaa ku noqonaya taasana anigu qabaaray ahaan laakiin si waxaan ku la qirsanahay cid ka dhawaajisayba inaannu ku guuleysan inuu dawladnimadii aasaaskeeda foundationkeeda u lahaa inay hana qaado kuma guuleysan Abdirahmaan aqbada badan oo sida Abdulqaadir jeegayayna way ka hor yimaadeen aqbadaha iyo institutioniski oo understand dawladnimo waxa ku guuleystay oo state buildingkii iyo base buildingkii ba ku guuleystay madaxweyne maxamed xaaj ibraahin ciqaal isagana laga dafiri maayo taariikhdii horena hoggaan buu ka ahaa tii dambana wuxuu kaga jiraa halka oo wuxuu ku guuleystay inuu state ka dhiso hay'adihiisi iyo inuu state ku hana qaado oo madaxweynihii ku xigay kala wareego allah yarhamu markii uu dhintay Abdirahmaan marka taasu laha maxamed xaaj ibraahin taasu ciqala Abdirahmaan waxa uu gaara inuu maalintii sidii laga dhawaajiyay maalintii waqtigu dhamaaday labada sanood ee boorame ay odayaasha shirka ku qabteen inuu wareejiyay taladii isagoo aan xil sidan u tartamay oo wareejiyay maalintaana hadaan u wareejin laga yaabo in mashaqo badan ay dhici lahayd wuu wareejiyay si qiimo iyo sharaf leh ku wareejiyay oo odayaasha ku wareejiyay waxaan isleeyahay marka dimuqraadiyo hal cod iyo hal food laga hadlayo inkastoo ay SNM aasaaskii lahayd oo ay lahayd SNM bilowgiiba shantiisa soo bedelay gudoomiye si dimuqraadiya ay u soo kala wareegeen haddana golayaal bay ahayd golayaashii dhaxay ahayd laakiinse ma yahayn codkii bulshada wax codka bulshada qaada oo hanaan dimuqraadiyada oo one man one vote sameeya waxa ugu horeeyay madaxweyne Dahir Ali Kaahin isagaana noqonaya father of the democracy of this nation ninkastaaba si kastaa ugu horeeyo laakiinse sanduuq la dhigo oo la codeeyo isaga lahaa isagana waa inaan laga dafirin waxaan isleeyahay marka madaxweynahaygii qaaliga ahaa madaxweyne Siilaanyo ilaahay subxaana wa tacaala intu adduunka joogana caafimaad ku siiyo aakhirana u dhaxaristo markan soo gaadho wuxuu ahaa madaxweynihii horumarka Soomaaliland waxaanu ahaa ninkii halgankii Soomaaliland
كمدر دليلي أنا حروبين حدان وهاين حلي وقفتي يحلي وسو قارسي يينو سنة بتقليه لكوريتي يسقونسان ملحوين السلاين وحها حرو مركز السعودية سوماليلان عدة أساستي مدحوينات شو جنا دو شو جايو أنا معارض بانكوهايو تاريخ ذا مركز اللي قارنه وين شق دونا إما كنا دجاجة قولوه ده شقنا يعني قولوه ده مسؤول كمان عن شقه لكن ساعته تاريخ ده يقول سنتو كده فري مايو هذا تاريخ ده يقول سنتو واحد وين أكسنا وياشو كده فري مايو إما كنا وحن قرا يا إنه هلجن كي كاها رجيف فولات كاها يسرا كيشو قامين يسي إنه كاها مركب عن لي دمان دت كي ناقي ماله إيشو هلجمي إيشو تليي إيشو قامي waxay inaga mudan yihiin qiimo isku mid ah inaan ku qiimeyno waxaan isleeyahay taariikhda aan la qorin qofba meelba ku dhuftaa halkaan imkaan ku dhufanayo wax laga yabeenay saxay laakiin si marka la qoro ee commission loo saaro ee la qorsheeyo ee la hanaaniyo ayay yeelataa macnaheedu waa soo kala yeelataa oo wax la isku waafaqsan yahay iyo taariikh ummad isku waafaqsan tahay oo ay wada yeelan karo ay noqotaa waxaan u noqonayaa waxaan isleeyahay wasiir kore halkan ka dhawaajiyay markaynu ku dhaga barjeynay mala SNM waa mistake ee mid waan qiraya oo beelaha SNM soo aha inay taariikhda u dhigi waayaan hanaan beelaha kale inala yeeshaan oo inala difaacaan oo aanu qofna ka jiri dhicoon ee hanaan u aqbali karo oo wax ku leeyahay oo aan isaga lagu himilad garaynayn loo dhigo oo loo qoro marka loo dhigo wax laga yaabo inaan jirkeys gelin laakiin waan yara dareemaya in markii lagu dhabarjeeyo xooga oo halkay inagu qabay waxaan leeyahay intaa isaga dul qaado laakiin saaduguna bin daga daayo wasiirada waxaan leeyahay dadamantood hadda kaalintii mucaafad muhaafidkeetii mucaaradka wada qaadataan oo mucaaradku wuxuu leeyahay waxa san qabanaya iyo waxa maxaa loo qaban waayay anaga aleemka waxa san qabanaya waxa maxaa loo qaban waayay baan leeyahay iyo waxa san qaban doona maxaa loo qaban waayay kaas looga tagi ninka jooga wuxuu leeyahay waxa san qabtay iyo waxa san u qabanayna de idinka ale waxa la qabanaye haday qabiyaalada jirto adaa ka wasiira haday dibi jirto adaa ka wasiira haduu mudaharaad jirto adaa ka wasiira hadii waxumaadaan madaxweynaha ga hoggaamiyaha qaranka ah anaga ayaa ku mucaaradka isaga hoggaamiyaha umada haduu xumeeyay isaga ku qormaysa haday Soomaaliland xumaato oo waji xun yaalato isaga ku qormaysa waa isu dhawdihiin wasiir baad u taa u sheegintaas oo gaadsi inta gaadsiyo miiska ku sax halkan yaan la golo keenin wixii naga qaldan aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin waxa leeyahay waa ku mahadsantihiin shucuurka iyo dareenka ka soo qayb gasheen asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh